magacaygu waa samir nurdin nazar 23 jir ahay waxaan ka imaaday dalka norway soo barbaaray haddana waxa ka tirsanaa ciidanka booliska soomaaliyeed wili waa jeclaan ciidanka inaan ku biiro oo yacni aan ciidan noqdo qof askari ah oo shaqeysa markaasay baris wato waagaa yaraa markaasi xataa laakiin muslihin soomaaliya intaa ciidanka soomaaliyeed ku biiraysaa markaad dareeska xirto waxaa dareemaa mas-uuliyad weyn waxaa dareemaa awood iyo dhiirinaan iyo sharaf subax walba markaa shaqada soo aado oo arko shacabka oo si nabad ah kusoo toosay oo ardayda iskuulada u socoto suuqa furan yahay gawaarida iyo ganacsiga si nidaam ah u socdaan farxadan la qiyaasi kama aada dhalinyarada oo shacabka soomaaliyeed ee arkaan markaas inaa shaqeynaayo oo dres a wato way weydiiyaan qaabkay ugu soo biiri lahaayeen ciidanka iyo yacni waddaday mari lahaayeen anna waxaan ka caawin karo waa ka caawiyaa.